ورشدة الصوصاريستة عاقة براستيق ضاية تصيى براستيق فاكتري وحاي كقيم قشاي عروضة قاعسيات كتشاموريا دا يضو هوتيال قولاد اي كسو عطو عروة قاعسيات كي يبانديقة وحصو صار كتصيى براستيق مدد عروضة دا عالمي قاهي صوصاريد دا عقب كعاقة قاهي تصيى براستيق فاكتري وحيا بها مهم كاهي يكو هايسو وحا كم دا وحا كستغل لغو باهنا دلك الدبادي سا هذا فقولة شركة الطيّة براستيق ناخوة وشيدة دا قوين وين مع عميش وهيشو عقب كفران اسلامر كانا كسما يسان عاقك هدبا ورشد وين وضاني قاهي تصيّة براستيق فاكتري وحيا بها يكون فرصمان يسو وحا كم دا عقب كعاقة قريها الله يستعماله سيدا ويسوينكا كراستا بالدية دا عاقة دا هم نعوال با ايوه ما عمون سكري عاقب كري ايه ايكو هايسو ورشد دا تصيو بلاستيك فاكتري وحاكمي دا عاقب كاستميسان اما ايوب با هنيهين قناع ستادو سيدا عاقة دا نعيدا دا كردوان او لويس عما بسم الله الحمد لله ما انتا وحا اينو تشوقنا ما لنتي لباد عروق قناع سيدا دا وحسو ساركا دالكا ورشد لي دا dan ma hayta plastic factory waxaanu halkan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa waxigeed ugu bushaareynayna in fursad fiican ay u taalo maanta carwadii warshadaha ee dalka oo aanu ka soo qayb galay anagoo plastiga isla markaana dadka aanu sameeyney qiimo dhimis wanaagsan oo alaabta qiimihii lagu iibin jiray aanu ugu sameeyney qiimo dhimis fiican isla markaana chance kale aanu siinay oo maadaama aanu nahay warshad alaabtan aanu jumlad ku iibino aanu todobaad cishay carwada socota u sameeyney dadka fursad ah inay alaabtii jumlada aanu ku iibin jirnay aanu iyaga ugu soo gaarsiino tafaariiq si ay ugu noqoto ama ay ugu helaan alaabtii qiimihii ay ku soo gaari jirtay dadka isticmaalaya qiimo ka hooseeya si ay ugu helaan ayaanu maanta halkan ugu bishaareynaynaa dadka aan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan waqtiga kooban ee carwada duwa la yiraahdo aan tayo si aad horba uga barateen waxa ay idin haysaa alaabti tayada lahayd ee magaciida ka tarjumaysay ee aad hore nooga barateen oo aanu marba mar ka sii dameysa wax ka sii bedelo ama aanu sii casriyeyno alaab cusubna aanu ku soo kordhino bulshada reer Soomaaliland waxaan leenahay hore u soo gaadha fursada ka faa'iideysta ku shubidda dareerayaasha kala duwan sida marabka caanaha saliidda shampooyinka iyo wixii la mid ah dhanka kalena tayo plastic factory waxa ay ku haysaa agabka caaga ee loo isticmaalo dhismayaasha sida chain box iyo chain box yada iyo euro box yada waa shararka ama dhiilalka loo isticmaalo elektroniga ama daara damiyaasha yaa isticmaalaan shirkadaha dhismayaashu si ay u fuliyaan dhismayaal leedhkooda wasa hadaba muwaadin ama macmiil warshadda soo saarista caaga plastigada ee tayo plastic factory waxay ka qayb gashay carwada ganacsiyeedka jamhuuriyadda iyadoo hotel gureed ay ka socoto carwada ganacsiyeedka iyo bandhigga wax soo saarka tayo plastic muddada carwadu soconaysana waa toddobaad fadlan ka faa'iideysa qiimo dhimis ballaaran ay ku sameysay shirkadda ama warshadda tayo plastic factory